xalatoola waxaa ii yimiday laba nin oo wata gaari ciidana. Madaxweyne, indhahaad ku soo eegayso dadka shacabka ee masaakiinta, waxaad ku eegtaa kuwa hantidooda boobaya. Xogayaha gobollada iyo degmooyinka xisbiga Wadani Maxamed Cabdillaahi Jaamac Bookh iyo garyaqaan Axmed Maxamed Bookh oo isaguna ka tirsan xisbigaasi Wadani oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Gibiley ayaa ka hadlay fal ay sheegeen mid argagax leh oo habeenkii xalay ahaa ay ciidamada booliiska magaalada Gibiley kula kaceen hoteelka Bookh ee uu leeyahay. Xogayaha gobollada iyo degmooyinka xisbiga Wadani Maxamed Cabdillaahi Jaamac Bookh haddaba mas-uuliyiintani oo ka hadlay falkani iyo sida uu dhacay ayaa waxa ugu horreyn halkaasi ka hadlay xogayaha gobollada iyo degmooyinka xisbiga Wadani Maxamed Cabdillaahi Jaamac Bookh, waxaana uu ka warramay dhacdadaasi iyo sida ay u dhacday. Xalatoola waxaa ii yimiday laba nin oo wata gaari ciidana. Soo kac Maxamedow, waan soo kacay. Markaa inantii joogtay receptionka way rawaxday. Markaa oo tobanadii meelahaas ay cabara saacad ahayd, waxay yidhaahdeen waxaan u baahannahay hoteelka inaan calaaqolqol u galno. Maxaa dhacaan kuwa awalba nabadgelyadan ka wada shaqayn jirnay systemka dhaatada ciddii hoteelka ku jirta iyadoo oo informationkeygi dhammaantii u dhan yahay ayaan siin jirnay, hadday noqoto ID kaarkiisii, hadday noqoto wax kasta oo telefoon lambarkiisii, magaciisii oo saddexan, halkuu ka yimiday, gaari lambarku wato, macluumaadkiisii oo dhan anagoo ni hayna ayaan awalba siin jirnay. Maxaa soo kordhay caawa? Wuxuu yidhi hargeysa niman ka yimiday oo argagixisa ayaa hoteelka ku jira. Waxaan ku war hoteelka waa kan systemka ciddii ku jirta, wixii faaruqa mooyeen wixii ku jirana waa kuwan, waynu haynaa daatadoodii, waynu haynaa warbixintoodii, informationkoodi waynu haynaa, aynu halkan may. Waxaan ku amranahay in calaa qolqol aan u baadhno. Waayahay baan ku ihi maysataa sharci aad ku baadho ood calaa qol gasho ood bil aadanka hurdo toosiso, ma haysaa warqad maxkamadeed, may haysaa may on amar. Waxa sharcigeenu u dhigayaa dastuurkeenu wakaa wuxuu dhigayaa qodobka 25aad firqadiisa labaad, ma banaana in qofna la qabto, la baaro ama la xayiro haddii uusan markaa dembi faraha kula jirin ama aanu amar qabasho oo sababaysan kusoo saarin garsoore awood leh. Kan weydiiyeyna taas ahayd. Wuxuu igu yidhi may ma haysano, waan gelannaa. Qodobka 29aad wuxuu leeyahay hoyga iyo meelaha kale ee la degan yahay waxay leeyihiin xurmayntooda, mana banaana basaasidooda, baadhidooda iyo gelidooda haddaanu jirin amar garsoore oo sababaysan. Waxay waajib ah in si toos ah loogu akhriyo amarka garsooraha mulkiilaha ama mulkiilaha ama deganaha hoyga inta aan la gelin baaraha, intaan la gelin baaraha. Waxaa ka reeban ku xadgudubka amarka garsooraha wixii dhaafsiisan nacam ama wuxuu amarka garsooruhu soo saaray wax dhaafsan ayaana qodobka 29aad saasuli inaan la geli karin hoy ilaa loo haysto waran maxkamadeed. Haddaba haddaynu iska laabnay sharciga ee dastuurkaas aynu ku kala soconay, aynu iska laabnay oo aanu shaqaynayn maanta, de aan jeclahay in la yiraahdo dee ma jiro waa la laabay dastuurka, waynu iska laabnay wax sharci oo shaqaynaya haba yaraatee ma jiro. Madaxweyne, ciddaan la hadlayaana waa madaxweynaha jamhuuriyadda qaranka Soomaaliland, waa ka dastuurkaasi kaa dhigay madaxweyne inaad noqoto madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland in lagu maamuuso, waa ka inaga dhigay inaynu noqono xisbiyo, aynaan ka baxno qabyaalad, aynu ka tagno qabyaalad, inaynu u tartano xisbiyo qaran. Waa ka aniga iga dhigay maanta inaan xisbi mucaarid aan ka ahaado xogayaha gobollada iyo deegaanka, waa ka kaa dhigay adigana madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland. Haddaynu maanta kaa iska laabno oynaan ku shaqaynayn oynu iska dhigna, waxay noqonaysaa inaynu markaa wax aynu ku kala leexanaa haba yaraatee aanay jirin ayay macnaheedu ka dhigantay. Madaxweyne, gobolkan maanta oo gobolka 40,000 ee cod ku siiyey weeye, aad maanta aad hudheelkoogii iyo meheradoogii ku yaalay maanta aada leedahay shibilaa sharciyaha loo baaro oo xalay toola halkaasaa hudheelka, ruuxaan ku wari war intaasina laguma jiro. Waa la toosiyey 10 habeennimo lagu garaacay, iyadoo wax sharciyo loo haystaanay jirin ayaa lagu garaacay dadkii hurday, argagax way kaceen. War maxaa dhacay? War maxaa dhacay? Anaa dib u deji walaal, waa sidan way iska dhacdaa, iska deji, iska fadhiyo, waa askar aan
نعم يشرعي تونا أنكو سؤال وينو أرينكيا وينو قال دونا استجية أنا سليم كنت تجي كا كلام كنت رايح حبيب مدحوني دورشون كويس كميت أنا دورشون صار وأنا ترتمي مدحوني عدا أنا ترتميني والله إن أنا one day أنا واحد بسيسن ترتن أنا سكولايمان دورشون كويس كميت ترتن كويس كميت مدحوني ترتن أديكو أو إلى لنا يا شرعي مدحوني ترتن أديكو أو إلى لنا يا أون كتجين وناج مدحويني ترتن أديكو أون عبورين يأك تجلين سمين دين عكليكر يقان أحمد محمد بوخ أيه عم باري فلك الله ولك عاي حقي يها قبل الله يدك موينكا يسقى يقان عسقيسة تد كان يدل كان مركلي يا والله تلا أو تعدي دبات على قتلا يا واحد عين كوه هاي المخادع يكتو واحد سويدينا سامرك قار ما بين الحوسون بها تلاوشي أنت كل جشجي مساقاب كان له تلابي يبا إنه ما دين تعدى لا يسام براعيو ومبا ويقف كبين آدم كي وحاشا لا يدب كوي وحو صحي آدم وحا بريب صحي وحا مانتا لما صحاتي وحا هالكا كدعينا دي مقران ايو هالكا يكودن بينا سوا وحان بين آدم كوان وحانو قيمي كرين ومدى سومال لانا قور قد قيل قور قبشت وحياكو ما بيعبو دلك ملحوين دورشك قبو برايلي وحانو قرار لاناي حلقة دورشا لقبت الدين بين القطي لبتكل يمان تدلك جتا وحاسود عيان ودورشا قبو وملحوين ستحيطة منك نوفمبر وليمان قبو ايكا بعيسا ما انتي بريبا بلحوين دورشا قبو لقليه ما هني بتقولي ما هميت شعبك لقوم مرن هوابي رأيو بل إلى حكومة ده دول هجرية إن شعبك لوجو شيء ذي نبتقولي درس شعبك يجا نبتقولي درس ما يستي يجا أنا إلى عشرة ماذا حي إن ده تكون سو إيه ليش سو تدك شعبك مساكين تا واحد كو إيك تا كو هنتي ده ببوبية وحول بس ما يرأي مسو قدر كتيرة هذه قرص وحول بال الباب هذا الله عباين وح شقين يا كتيرين تاسه يبدا حوينا ايدنا دمات انو مات تتحدر لغا سمي الله ايهو ما يهين لكن انو مات لغو مرن هبابيو ان دنبي لغا دقو طورا شقابو اسحابتم عارف كنا مانتي يشالي بوحا كلها طورا شقابو طورا شقابو ان دنبي ماها مواتنين تانا بيلادو ديو وحكو شقايسين ديو ديو شرعي قيو حربا ايه نلام كلا قو شقايسين بايع مشتري قو ماشا كبخو البابغة صلى الله عليه وسلم هرادات لذين فرطة وحكا لذين مهار سنة سكرية نوح إبراهيم تلفشن كسيبية قبل كجبلي.